waxay rabtaa cadaalad haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad waa kulan ay soo qaban qaabiyeen maamulada degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabada ee gobolka Banaadir ka oo loogu baroor diiqay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo horeen gudoomiyasha degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabada oo ka hadlay kulanka ayaa cadaalad u dalbay marxuumad Xamdi Maxamed kursiga yar xandarada lagu dilay walaashin Xamdi aad u cambaareenna waana ka xunnahay dhibaato ugu weyn waddanka ka jirtana waxa waaye oo dhiba wax walba sababa daraagiska waaye marka uu horeeyay waxa hor daraagiska in wax laga qabto dawladdu u sameeyay dad la dagaalamo si dhibaatooyin badan oo dhici lahaa looga hortago daraagiska wax badan ay fogaanayaan qofku markuu wax cabo miirkiisa tagaayo marka miirkiisa tagaan wax xurbo sameynaa nahay Xamdi raali noqda Xamdi iyo ejkeedii dadkii mas'uuliyadeedii Ilaahay ka sokow maxaa la yiraahdaa saarneed oo dhalinyaro isla ahaayeen aan ka mid ahay geeridaas xanuun kale iyo tacadigaas aad buu inoo taabanayaa khaasatan ka hooyanimo ii taabanayaa ka mas'uul ahaan ii taabanayaa ka gabar ahaan ii taabanayaa oo gabdhihii wax ku bartay gobolka Banaadir qoyska marxuumad Xamdi oo iyaguna kulanka qayb ka ahaa ayaa ka hadlay Imaam Jawaahir oo aad aan ugu mahadcelinayo maadaama ay nagala qayb qaateen noona soo qaban qaabiyeen baroor diiqdan Xamdi Maxamed Faarax loogu baroor diiqayo aad aan ugu mahadcelinaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada dadka falka geystay taasoo maanta 3-4 qofood oo hor la soo xiray qaarna lagu daba joogo aad ayagana aan maxay ahayd ugu mahadnaqaa nimankaas ayaga inay la arko oo cadaaladu aragto oo cadaaladu u jeedo oo ay soo qabato oo ay ummadda Soomaaliyeed horteer maraato uga dhigaan dabadeedna ay wixii xaq ay u leeyihiin ay ku fuliyaan inta aan doonaynaa waa intaas gudoomiyaha ururka habeenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqabo ayaa dalbatay in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyay falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Allaha u naxariistee gabadhii ardayada ahayd ee ka qalin bedelatay dugsiga sare marxuumad Xamdi Maxamed Faarax Xamdi waxay rabtaa cadaalad haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago waxaan rabnaa in la geeyo qofkii dambi galay tiirka Xamdi waxay rabtaa cadaalad kufsi in loo geysto haweenku xaq maaha hooyo hay kufsan aboo hay kufsan abti hay kufsan adeer hay kufsan aabba hay kufsan walaal hay kufsan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.